bismillaahir raxmaanir raxiim salaamu allaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal halkan waa warbaahinta nuxur ka wararka waxaad ku soo dhowaataan oo aad ku soo siqdaan wararkii ugu dambeeyaan aday kaga ahayno soomaaliya ee dhacdooyinka markaa taagan waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii aa la weyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa saraakiil ciidan oo lagu dilay galmudug waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha iyo faahfaahino dheeraada uu soo baxaya maxay ka wada hadleen shariif sheekh axmed iyo safiirka norway u jooga soomaaliya miyay xisbiga himilo qaran taageero caalami ah ka helaysaa warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal waxyaabaha kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan inanaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal daawadayaal guddoomiyaha xisbiga wadani oo eedan culus u jeediyay muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulkaasi soomaalilan iyo saraakiisha ciidanka oo diiday kulanka guddiga roblo u magacaabay baarista dhacdadii 27-dii bishii aanu soo dhaafnay ee December oo ay markaasi xukuumaddu eedeen ugu jeedisay madaxtooyada in markaasi afgembi ay sameyn rabtay waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa nuxurka wararka soo dhawaada daawadayaal haddii aad ku cusubtahay ka mid noqo legreshar grey araahdaadii waxay kula tahay inay ka dhiibo daawade saaxiib la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasina u shargaranaya dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan soo gelinno aynu ku bilowno daawade saraakiil ciidan ayaa lagu dilay galmudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo waqti badan laysu hayay qorqoor wuxuu bishii oktoobar 2021-kii ciidan ka tirsan xoogga dalka ku daabulay gurceel si ay magaalada uga saaraan ciddan taabacsan hoggaanka kooxda ahlusunna waljamaaca ha yeeshee wuxuu u muuqdaa inuu indhaha uu markaasi ka dadanayo duulaanka ururka al-shabaab ay ku qaadayaan galmudug allah u wada naxariistee taliyihii guutada 13-aad ee qeybta 21-aad ciidanka xoogga dalka gaashaan la dhexe cali maxamed soocadde cali caga weyne iyo taliyihii howlgelinta qeybta 21-aad ee ciidanka xoogga gaashaan la sare cabdulqaadir maxamed cartan gasaawe ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal shalay ka dhacay deegaanka cadakibir oo qiyaastii calaado dhanka bari kaga beegan 5 kilomitir dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada galmudug oo deegaanka ku sugnaa iyo kuwa kooxda al-shabaab oo duulaan ahaa waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay al-shabaab ayaana sheegatay inay gacanta ku hayso deegaanka lagu dagaalamay inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo sheegashadaasi xaqiijinaya saraakiisha geeriyootay waxay lafdhabar u ahaayeen dagaalada ka dhanka ah ururka al-shabaab gaar ahaan dagaalada galmudug waa mudug iyo sidoo kale galmudug waxayna kaalin muuqatay ku lahaayeen dagaaladii aagga camaara ee bartamihii sanadkii hore si kastoo ay xaaladu noqoto dagaalkii shalayto ka dhacay cadakibir ayaa ku soo beegmay 3 maalin kadib dagaalkii deegaanka baxdo kaasi oo qudhiisu hoostaga degmada cadaado waxaana guud ahaan gobolka isbuucyadii aynu soo dhaafnay laga dareemayay culays ay markaasi al-shabaab ay saarayeen dhanka bari madaxweynaha maamulkaasi galmudug axmed cabdi gaariya qorqoor wuxuu bishii oktoobar sanadka aynu soo dhaafnay ciidan ka tirsan xoogga dalka ku daabulay gurceel si ay magaalada uga saaraan ciidan ka taabacsan hoggaanka kooxdiimeedka ahlusunna waljamaaca ha yeeshee wuxuu u muuqdaa inuu indhaha ka dadanayo duulaanka markaasi al-shabaab ay ku hayaan galmudug ayay leeyihiin dadka siyaasadda galmudug u dhuundulela ee deegaankaasi ka soo jeeda ciidankii qorqoor ku daabulay gurceel waxay magaalada kula dagaalamayaan ciidanka ka saldhiga booliiska waxayna ay shalay gurceel ku dileen dhallinyaro dhowaan jaamacado ka qalan badashay qorqoor ayaa ku sugan caasimadda waxayna wararku ay sheegayaan inuu safar u yahay dalka qatar halka al-shabaab ciidankii ugu badnaa ay geeyeen duleedka magaalada cadaado nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal maxay ka wada hadleen shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo safiirka norway u jooga soomaaliya guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo shariif sheekh axmed ayaa kulan gaar ah oo uu la yeeshay safiirka dowladda norway u jooga soomaaliya elin per regland waxay kulanka u dhexmaray shariif sheekh axmed iyo safiirka dowladda norway u jooga soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday arrimaha siyaasadda dalka waxaan inta kulanku uu socday si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta doorashada dalka dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka isagoo ka mahadceliyey taageerada beesha caalamka gaar ahaan norway
ee ku aadan nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha midowga musharaxiinta ahna madaxweyne hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xalayto Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Qirre waxay ka wada hadleen qodobbo ay ugu muhiimsan yihiin kuwii ka soo baxay shirkii Muqdisho ku soo ilaaday kulsii horeysay. Gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa eedeyn culus u jeediyay hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland musharax madaxweyne ee Soomaaliland xisbigaasi wadani ayaa cambaaran kulan u jeediyay xukuumadda maamulkaasi Soomaaliland ay doonaysay inay kaga hor istaagto kulamo xisbigu ku qaban lahaa magaalada Burco. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay in kulamada ay taageerayaashooda la yeelanayaan aanay uga fasax qaadanaynin taliyaha booliska iyo barasabka gobolka Togdheer. Waxa uu madaxweyne Muuse Bixi Cabdi ku eedeeyey inuu doonayo inuu kordhiyo muddada xileedkiisa, taasi oo uu sheegay in aanay marnaba la aqbali doonin oo aysan yeeli doonin. Ilaa iyo hadda wax warag oo ka soo baxay madaxweyne Muuse Bixi ma jirto, taasoo la xiriirta eedaha cusub ee maamulkaasi Soomaaliland markaasi ay soo jeedinayso. Waa hagaag, markana haddaan ogno, saraakiisha ciidanka ayaa diiday kulanka guddiga Roble uu magacaabay baarista dhacdadii 27-dii Diseembar. Guddigii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay inay baaraan dhacdadii 27-dii bisha Diseembar ka dhacday madaxtooyada ayaa la kala diray sida xogo aanu helinno ay sheegayaan, kadib markay ku guuldareysteen inay la kulmaan wareysina ka qaadaan saraakiishii qaybta ka ahayd dhacdadii ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kadib markii ciidanku diideen inay la kulmaan guddiga, ayaa waxaa waraaq codsi ah markaasi la sheegay inuu qoray wasiirka gaashaandhigga Jaamac, isagoo ka codsaday sida la sheegay taliyaha ciidanka inay saraakiisha ciidanka ee qaybta ka ahaa qallaasaha iska soo xaadiriyaan wasaaradda warfaafinta si loo wareysto, ayay leeyihiin xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in dalabkaasi uusan qaadan qoraalkii uu soo diray wasiirka gaashaandhigga. Qorshaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, ayaa ahayd inuu warbixin ku saabsan baaritaankaasi hor dhigo golaha wasiirada, laakiin waxay hadda u muuqataa in gabal ahaan uu ka tanaasuli doono baaritaanka uu horey ugu dhawaaqay. Arrintan ayaa waxay sidoo kale tusaaleynaysaa in hoggaanka ciidanka iyo amniga dalka uu gacanta markaasi ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dooddu ugu weyn ee maalmahan sida weyn loo yeelanayay ayaa waxay sidoo kale ahayd arrinta la xiriirta markaasi kursiga waa awoodda waa amniga dalka. Inkastoo warmurtiyadkii shirkii golaha wadatashiga qaran ee sida weyn loo sheegayay in markaasi maalmahan si aad ah markaasi lagu faahfaahinayay in laga doodayo ay iminku dhacdadaasi u muuqato mid aanan laga hadlin amaba la isku fahmi waayey maadaama aan lagu soo hadal qaadin warmurtiyadkii 18-ka ee markaasi qodob ahaa ee soo baxay. Axmed Crash ayaa saraakiisha ciidamada madaxtooyada kala hadlay dardargelinta amniga. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada maamulkaasi isagoo ku sugan Garoowe. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee madaxtooyada in ciidamadu ka fogaadaan wax kasta oo waxyeelayn kara sharaftooda, isla markaana hoos u dhigaya kalsoonida shacabkoodu ku qabaan. Madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Puntland Karash ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal liddu ku ah sharciga ciidanka. Waxaa duwantihiin sharaftii ciidamada Puntland maadaama alkohol galaysaan xaruntii lagu hagayay dowladnimada, sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inaad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiina, ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga ku habboon oo waafaqsan. Waxaan idinka mahadcelinaynaa shaqada baaxadda leh ee aad haysaan, anigoo idinku boorinaya inaad sii laba jibaartaan, ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka darawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland Kusimaha, ahna taliye ku xigeenka ciidanka madaxtooyada maamulkaasi.
gudaanna inta ayaa ku dhaafaynaa barnaamij wareedkeena daawad yaal saaxiibayaal intaan warbixintan teeda kale idin kugu soo gudbin doono waxaan idin dhaafaynaa waan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadiino ammaana allah daawadayaal halkan waa nuxurka wararka.